وزيرك وزارة ورشادة سومال لان مدن شعيب محمد موسى او تي في غيستار هركيسك ولا هدليا يا كور رمي شقد وزارة دي سياحي اللي غني رمتي هولها وزارة دوميل ونكسن بمريان وزارة دو حقران كوحل سارات سادو كتيم بوا هرمانيت ورشادة وحن دي محوها حقوها ولرنا هاي مكا شروع دو وزارة دوني ميل مران إن قالها وزير ده هرتها الله يعني محوها أنصحيان أكيد إنه برلمان كوجو دوتو سي شقد وزارة السعد هي أدي جان وجو ذن كرو أنت يمكن نقوم بهم سنة وين تا هي ده در در جلنتا يو دير جلنتا وش اللي ده تلكا وحن كم مشغول سنة نوجو إنه حوي وحيرك هرمري توشده هتلكا وهري يلا قالها وزير ده جمهورية سومالان تاسا يمكن نقوم بهم سنة marku xeer kaasi golayaasha ka soo baxana insha Allah de wixii aan noo qorsheysnaa ma qaban doonaa dilahay dha wasiir gudanka kale waxa uu ka hadlay doorashada madaxtooyada Soomaaliland diyada bariga ila taleex min ila iyo bariga oo dhan waa taad ogeeyeen idinkaad markaatay ka haydeen marka tan muhiimki waxa weeye ee anaga noola muuqata in marka doorashada laga hadlayo waa hawshaasi hawl u taale commissionka weeye runtii iyagaana ku xidhan tahay kolba duruufaha jiray waaqiciga yaala inay iyagu dirsaan laakiin aniga ila muhiimsan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba arinta nala muhiimki waxa weeye waa in abaarah la gargaaro dadka tabaaleysan wax lala qabto horena lala soo qabto imikana diyaar loo yahay oo ay wax walba ay nagala weyn tahay muxuu ahaayeen abaartu marka aniga ila muuqata aragtideedu waxa weeye inaanu diyaar u nahay inaanu abaaraha ka shaqeyno dadka wax la gaadhsiiyo la taakuleeyo meelaha ay ku soo hayaameen deegaanada galbeedkana wax lagu gaadhsiiyo meelihii inta soo kici kari weydana meelaha la geeyeen muxuu wax lagu geeyo inta meeshii joogtana biyo dhaamiska loo sameeyo waxaad ogtihiin guddiga abaaraha ee heer qaran inay iminka booyadihii ku mashquulsan yihiin kiradii ay kiraysanayeen booyadaha iyo lacagtii dadka lagu taakuleyn lahaa waa isla kaaday si taa looga baxo waa inay dowladdu yeelataa ama guddiga abaaruhu yeeshaan booyado biyaha ay ku dhaamayaan iyo gaadiid marka imika waxaan ku mashquulsanahay in la iibiyo booyado booyadahan dhowaan in lasoo iibiyaa filaya ama in maalmahan la iibin doono si dadka ay u gaadhaan biyihii loogu talagalay marka dee muxuu ahaa ta muhiimkii waa taa doorashadu waanay dhici kartaa waxaanay ku xidhan tahay qolada commissionka doorashooyinka qaranka marka aniga wax weyn macnihii ilama ah laakiin tan nala weyne muddo karka muuqataa waxweyn waa in dadkeena tabaalaysan la caawiyo ugu dambeyntii waraysigan uu telefishanka star siiyey wasiir shucayb maxamed muuse waxa uu kaga hadlay dadaalka wasaaraddiisu ka gashay abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay cisbitaalkan weyna waxaanu gaarsiinay deeq 300 oo kartoon oo caana ah iyo weliba saaid 300 oo dhowriyo baan filaynay ahayd gibli maalintii dhaweydee sabtidii ayaa waxaanu gaarsiinay wasaarad ahaan 396 kartoon oo maaragtay ah caanaha nafaqada loo yaqaano nutritionka waxaan ugu talagalay runtii xanaanooyinka isbitaalada iyo dadka ku soo barakacay gobolka ee faraha badan leh ee abaarta ka soo hayaamay ayaan runtii ugu talagalay wasaarad ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu qayb ka qaadano taakuleynta abaaraha marka runtii horena waxaan u geynay dadka soo barakacay ee deegaanada ku soo barakacay bustayaasha dhaxanta iyo waxyaabo kale oo fara badan marka in fact kama midhnin wasaarad ahaan dee qarankaanu kala midnahay in loo gurmado dadka abaaruhu ay hayaan waanan runtii ka gurmanay wasaarad ahaan door fiican wax ku oola ayaanu ka ciyaarnay inaad aragteen oo shaashada ka daawanaysiin baa laga yaabaa annagoo bustayaashii dhaxanta iyo waxa u qabilana dadka marka waan la damqaninayaa runtii abaar adag bayna haysa aad iyo aad baan ula damqaninaa taa Patrick Kosar Mahamud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.